kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka SBS TV qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo awood loo siiyey soo xulashada sagaal xubin oo ka mid ah guddiga doorashada ee gobolka waqooyi ra-iisul wasaare Roble oo xilal ku abaalmariyey qaar ka mid ah madax goboleedyada kenya oo xanibaado ku soo rogtay qaybo ka mid ah gobolka gedo wasiirada arrimaha dibadda soomaaliya iyo kenya oo khadka taleefonka ku wada hadlay jarnaal biixi oo sheegay xilliga dalka lagu soo celin doono dhallinyarada ku maqan eritreya qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinnimada khamiisa taariikhda ay ku beegan tahay 17 June 2022 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran sida ay warbaahinta ku heshay xog la isku hallayn karo madaxweyne farmaajo ayaa weli faragelin ku haya soo magacaabista guddida doorashada ee gobollada waqooyi xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaana laga soo doorto gobollada waqooyi ayaa warbaahinta u sheegay in 15 xubnood ee gobollada waqooyi ay 9 ka mid ah ku imaan doonaan rabitaanka madaxweyne farmaajo halka 6 kale uu soo gudbin doono guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka cabdixanshi xugta ayaa tilmaamaysa in 6 xubnood ee la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi guule laga soo gudbin doono xafiiska madaxtooyada soomaaliya sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in 3 xubnood ee kalena uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Roble iyagana ee villa soomaaliya ku hayso faragelin waxaana arrintan qaylo dhaan ka muujiyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi xildhibaan xuseen carab ciise oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi iyo kuwa kale ayaa shalay muqdisho ku sheegay in madaxweyne farmaajo uu weli maamulayo soo magacaabista guddiyada ka imaanaya gobolada waqooyi ee soomaaliya iyadoona baaq u diray ra-iisul wasaare Roble kasakow xubnaha gobolada waqooyi madaxweyne farmaajo ayaa saameyn xoogan ku yeeshay xubnihii laga soo xulay hirshabeelle oo badankood la sheegay in ay ka yimaadeen rabitaankiisa sida ay xaqiijiyeen il xogogaa il wareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu xilal agaasimayaal guud oo dowladda dhexe ah siiyey madaxweyneyaasha maamul goboleeda qaar xogta aan helnay ayaa sheegaysa in cali guulaawe uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhowaan la magacaabay qoorqoor ayaa sidoo kale geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhowaan la magacaabay halka mahdi guuleed uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu isagana keensaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya kaasoo ay qaraabo dhow yihiin si rasmi ah looma oga sababta hase yeeshee waxaa soo baxaya in ay jiri doonaan agaasimayaal kale oo ka imaan doona maamulada kale ee harsan sida puntland jubbaland iyo koonfur galbeed madaxda maamul goboleeda oo ka faa'iidaysanaya xilliga kala guurka ah iyo oo culaysyada haysta ayaa la sheegay in ay damacsan yihiin in ay isaga yareeyaan magacaabista xilal kala duwan kuwaasoo ka dhici doona dowladda dhexe iyo maamulada dhexdooda Roble ayaa ka hor magacaabistan wuxuu wasiirada dowladda ka reebay in ay sameeyaan wax magacaabis agaasimayaal ah isagoo si toosa ula wareegay awoodihii wasiirada xukuumaddiisa afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka gedo Cornel Aadan Axmed Xirsi Aadan Ruufle ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay weli dhibaatooyin ka badan gobolka gedo ayna sidoo kale xanabaado ka soo rogeen qaybo ka mid ah gobolka inkastoo Kenya ay khamiistii dib u fasaxday dowladmadayadii labada dal oo bishii May ay xanibtay sababa aanay sheegin awgood ayaa afhayeen ku sheegay in ay sii waddo dhibaatooyinka ay ku hayso dadka reer gedo xilli maalmo ka hor ay kenya qaaday cunuqabateyntii ay iyada isa saartay ee duulimaadadii labada dal ayay haddana dhibaatooyin kale ka wadaa gobolka gedo tusaale ahaan bundooyinka baar dheere buur dhuuba iyo luuq baabuur ganacsi oo caasimada soomaaliya laga raray intuu ka gudbaa ma tegi karo gobolka gedo degmo ka mid ah gaarbahari ma tegi karo beled xaabo ma tegi karo doolow iyo luuq dhexdooda oo aad ammaan ah un baa laga yaabaa in uu baabuur ku gudbo ayuu yidhi Cornel Aadan Ruufle oo warbaahinta ku soo muuqday taliyaha ciidanka dhulka ee militariga soomaaliya jarnaal maxamed tahliil biixi oo wax laga weydiiyey arrinta dhallinyarada tababarka looga qaaday dalka eritreya ee warkooda la yahay ayaa sheegay in dhallinyaradaas iyo kuwa tababar u jira dalal kale oo caalamka ah dib loo soo celin doono markii ay soo dhammaystaan tababarada u socda taliyaha oo u warramayay redio muqdisho ayaa ka meermeeray in uu si toosa ugu warbixiyo dhallinyarada la weysan yahay ee dowladdu
u qaaday dalka Eritrea, balse waxa uu si adag u beeniyey in ciidan Soomaaliyeed uu tababar ku maqan ay ka dagaalameen dal kale. Sidoo kale waxa uu sheegay taliye biixi in dowladda Soomaaliya ay soo celin doonto ciidamada tababarada ugu maqan dalka markii ay dhammaystaan tababaradooda, isagoo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isdejiyaan oo aysan rumaysan wararka suuqa ku jira. Hadalhaynta iyo baadigoobka dhallinyaradaas ayaa soo cusboonaatay toddobaadkii hore markii ay hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan qalmo midoobay ay soo saartay warbixin sheegaysa in ciidan Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Culimada deegaanada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoobe ayaa si adag ugu hor yimid xeer ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, kaas oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha. Culimada ayaa sheegay in xeerkaas uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka, iyagoona baarlamaanka Puntland ugu baaqay in aysan meel marin xeerkaas maadaama baarlamaanka loo gudbinayo kadib ansixinta golaha wasiirada. Culimada ayaa xeerkan ku tilmaamay mashruuc muddo dheer laga hortaagnaa in uu dalka ka hirgelo, islamarkaana fasahaad ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyagoona wasiiradii soo diyaariyey xeerkan ku eedeeyey in la siiyo sandareero sida ay hadalku u dhigeen. Xeerkan kama hadlayo gudniin sunniya ama gudniin fircawniya, balse waxa uu mamnuucayaa gudniin oo dhan. Marka golaha wakiilada, waxaan leeyahay maanta waa doorkiina, meesha aad dhigtaan ayaan arki doonaa, ayuu yiri sheekh kale. Khamiistii la soo dhaafay 10-kii bishan Juun, kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, goobjoogno uu ka ahaa ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, ayay golaha wasiirada Puntland dood iyo falanqeyn kadib cod aqlabeedle ku ansixiyeen xeer lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha, kaas oo wasiirada cadaaladda Puntland iyo kan iyo ay hor keentay golaha wasiirada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadliyay ayaa sheegay in uusan jirin wax cadaawad ah intii uu socday kulankii uu la qaatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, dabaqana uu ahaa mid wax ku ool ah. Waxay timid kadib wadahadallo socday ku dhawaad 4 saacadood oo u dhexeeya hogaamiyaasha shir madaxeedkii Switzerland. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in isaga iyo Mr. Biden ay isla garteen in safiiradooda dib loogu celiyo xilalkoodii, iyada oo la isku dayayo in xiisadda la yareeyo. Labada nin ayaa wadahadal foolkafool ah ku yeeshay guri ku yaala xeebta harada Geneva ee dalka Switzerland. Wareegii koowaad wadahadalka waxaa ku lug lahaa labada hogaamiye ee xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, iyo laba turjumaan. Waxaa xiliyada soo aadan la filayaa in madaxweyne Biden isaguna war baahinta la hadli doono. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, halkaas oo uu Qoorqoor ku xaqiijiyey in uu soo gudbinayo liiska guddiga doorashada. Maxamed Ibraahim Macalimu oo fariintan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu intaasi ku daray: waxaa goor dhow la filayaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in uu soo gudbinayo liiska guddiga doorashooyinka dowlad goboleeda galmudug ee waxa ka beddelka lagu sameeyey. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii goor hore oo maanta ah uu Ra'iisul Wasaare Roble ka codsaday madaxweynaha galmudug in uu soo gudbiyo guddigaasi. Waxaa hore liiska guddiyada doorashada u soo gudbiyey maamulada kale ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa dib ugu dhacday marar kala duwan xilligii loogu talagalay inay ku qabsoonto kadib markii ay isku fahmi waayeen qaybaha kala duwan ee ay khusayso. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen Television Gaspe TV. Intaan warkan war la maqul mudano waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.